Assalamu alaykum daawadayaal meel kasto aad joogtaan oo muqaalkaygu idinka soo gaarayba waxaad ku soo dhawaataan warkii fiidnimo idin ka imanaya xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warami doontaa hadii rabi raali ka noqdo anigoo Nishaad Faxaan Cali ah qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan waxa kamid ah hal qof ayaa ku dhintay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay dhalinyaro ikhtiraacay halabuur cusub allaahu naxariistay waxa magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanadii Saare Axmed madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Baladweyne dowladda Shiinaha oo wacad ku martay inay ka argoosan doonto Mareykanka waagaag daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu door karoon leh aan idin hayno habeenimadani caawa qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayga fiidnimo balse inta ka horeysa qadar haysiisa